الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد مامورك الدولة هوسة دقمد عاري قابو مامورك قبل كتالي ياشي عيدا مدي كالدوين قنع ستادا علماء يدن يرادا وييلك ننقربوتك وحن تكون سلامة يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب إلى هيبان أغهرين مهنقين النسور تقليي إن أنه مانت هالكن كده فرنو قدس ريسترانت كافيتيريا عن هول كونفرنس ورنهانتي إن متابعا ودني وأنو أركينا إن يتهي باهي دقمدو أي أباهان تهي إيو قبل قبا إلى ها نوفذي آدبان أغمهنقين مرلبان نوحن مهنقين دمان كسو قيب قلياشين حفلت ده إن سوسي وقت قوذي قالك ها إن نقل سو قيب قلان حفلت ده إذن كان آذي آدبان إذكو مهنقين وحن كلاو مهنقين إنتي قعان نغسي سي فكرة دهان iyo wax qabadahan bayagna aad baan ugu mahadnaqayna waxaan kala u mahadnaqayna injineeradii sameeyay qaybta qurxinta iyo qaybta dhiskaba injineer Umar Saciid iyo injineer Xasan oo u taqana Xasan Dolaal oo runtii isaguna qaybti qurxinta ka qayb qaatay aad baan iyagana ugu mahadnaqayna waxaan kala u mahadnaqaya ganacsatada magaalada oo iyaguna aad noo soo dhiirigeliyay haddaan mahadnaqaynta ku dhaafo oo nu soo gudbo ganacsigana waxa uu yahay waa hudheel cunto iyo hool loogu talagalay shirarka iyo xafladaha iyo wixii la halmaala waa waxaan isleenahay magaalada u baahnay waa baahi magaalada ay u baahnayd aan baan soo kordhinay oo ah sida magaalooyinka kalaba baahiyahaas oo kale ay ka jiraan weeye waxa aynu sameynay oo aanu idin keenay shaqaalo aad iyo aad u firfircoon oo loo carbiyay qaabka shaqada u qabanaya noocay doontaba ha noqoto ama xaflad ha noqoto ama individual ama qof qof ha noqoto ama casumad ha noqoto aad baan iyagana idinku soo xulay inay idin adeegaan runtii waxaan meesha keenay ma aha wax cusub laakiin waa adeega u baahnaayeen oo aanu isleenahay dadku ha ka faa'iideysteen adeega waxa kale oo aanu idin keenay oo ka mid ah kuuga oo ah nin ajnabi ah ama yamani ah oo runtii noo sameyn doona cuntooyin fiican oo leh kuwan awalba isticmaali jirnay iyo kuwa cusub oo keeg hadday noqoto xalwiyada hadday noqoto waxyaalo kala duwan isagana waanu idiin keenay oo waxaan rabnay inaan ku baaritaarno wixii hore aan u qabanay ee restaurantka ahaa inaan u dhammaystirno noocu doonaba ha noqdo kulley dowa la daawan doona markay xafladina noo dhamaato sida meelaha loo googlay iyo sida qaabkeedu tahay waa meel aanu kala soconay rag iyo dumar kala soocan yihiin waa meel aan ugu tala galay in laga helo service fiican intu doonaba ha noqdo awooddeeda ayaan isleenahay aad ku dadaashaan marka runtii aad baan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idin ku soo dhaweynaynaa waxaan iyagana u mahadnaqayaa anoo hadalkayga soo gaabinaya dad badan iga dambeyn doonaan bahda saxaafadda iyaguna ka soo qayb galay oo had iyo goor u helan waxyaalaha ku soo kordhaama horumarka deegaanka ama gobolkaba aad iyo aad iyaguna u buunbuniya oo jaala xagga horumarkana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa hadalkaygana waxaan ku soo gaabinayaa wax kasta oo cusub oo la doonayo in magaalada lagu horumariyo runtii dad fara badan waxay aad uga cawdaan waxaanu hadda maqlayna waa dhagax laynagu dhufanayo waa dhalinyaradeennii waa caruurteennii waxyaalaha had iyo goor magaalada dib ka u ridayna waxaa ka mid ah in qof iska soo turo dhagac bilaa micnaha isagoon ujeeda lahayn haddii imika qof ku dhacdo muraayad ay jebiso waa dhaamajumna soo gaarayo si markaa nima loo helo horumar intan ka ballaaran waa inuu nabadgelyadeena aan inaga lafteena isku wacyigelino dhalinyarada noocaasi in aanay dhaamaj gaadhsiinin businesska waayo waxaan waa dhaqaale weeye dad baa maal gashaday dadkii maal gashaday in la dhibaateeyo dee dadkii kale naga cararaya marka dambe waxay noqonaysaa dee magaalada bahala galeen bay noqonaysaa buulal baa la gelayaa qof la waxuuna naga daa meesha waxba ka furan mayne runtii inaan individual iyo qof qof isu wacyi gelino nabadgelyadeena iyo magaalada lagu soo hirto ay magaalooyinka kala noqoto waxa magaalada looga carriyay waxay ahayd iyadoo adeegii aasaasiga laga waayay ama service-kii laga waayay ba magaalooyinka kala loo aaday alxamdulillah hadii maanta la keenay
inaguna ku dhiirano dadka kale la yimaadaan dadka magaalada ay ku dhiirdaan businesska noocan oo kale inay sameystaan oo la yiraahdo aynu badino waa dhiirasho weeye waa dhaqaale ino soo kordhay weeye waa shaqo abuur weeye dad baa shaqeynayaan hore shaqo ka helaynin dakhli baa soo gelaya oo inagu dhex wareegaya marka runtii ganacsiga mar walba soo kordha waa faa'iido dadka iyo gobolka iyo deegaanka uu soo kordhay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqayaa qaabkii quruxda badnaad noogu soo ajiibteen iyo qaabka nagala soo qayb gasheenba aad baan idinku mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi